بسم الله الرحمن الرحيم وحن ما تهلكن أني هنا كقولنا شري جرايد أو دارن إن مرشوين تا قبل كنوال كارهان دقمة عن تاريخ يا دقمة أي إنت كوارا رئيسان ديوانا بحوثي ما هذا عن وقت دقنا مسيبين خطرها لسابالين أيو ألنينو إبصونا أي كل فانا يسول فوريكاسين كشيغي إما تقعنا أي سوسع تدارد يروا مهيجانا runtii waxa ay dadka deegaankan waxa kamid ah deegaanada u nugul in mataqaana roobka miyaanka wax yeelo u geystaanin maadaama ay tahay magaalada magaala dhacda meel boorad iyo dad u dhaxaysa aan marka dadka deegaanka intii kale waxaan ugu digeynaa inay khatarahaas mataqaana ay isku ku hayaanin roobku waa bilow waa bilaabmayaan in ay mataqaana isku ku hayaanin khataraha ka dhalan kara meelaha duuxooyinka biyo mareennada iyo toogga isaga guuraan maadaama khatartiisu badnaan kadho elnino waxa weeye dhacdo cimileed oo mar walba dhacda adduunka ka dhacda meel walba ka dhacda waa global issue weeye adduunka dhan baa nala wadaaga marka annaga waxa mas-uuliyad naga saaranta inta degmada eyle inta ku hareereysan inaan fariinta wacyigelinta digniinta gaarsiino meel walba ay joogaanin ugu digno khataraha ka dhalan kara mataqaana dhibaatada roobabka miyiganka saacad walba iman karaan sanadka bilowgiisa iman karaan dhammaadka sanada kana iman karaanin 2024 bilowgiisa iman karaanin waxa weeye maadaama deegaankan uu yahay deegaan xeeb ballaaran leh oo dadka deegaankan in badan oo ka mid a ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka badda waxaan sidaasoo kale uga faa'iidaysanaynaa inaan dadka badda ka shaqaystaa ninaano waxa weeye si taxadar leh ugu haya roobabka bilaabanaya haddii aan la idmo waayo waxay keeni karaan khasaaro nafeed mid maal iyo mid mataqaanaa burbur hantiyeed intaba waa keeni karaa sidaa darteed waxaan leenahay ka digtoonaada ishana ku haya saacad walbana la socda dhaqdhaqaaqa degmadana waxa weeye la soo xiriira saacad kastoo aad aragtaan xaalada dheeriya oo idinku yimaada dhacdadani waxa weeye soomaalidu way taqaanaa oo muddo haatan laga joogo 50 sano ka hor yaa la sheegaa inay dhacday elnino oo soomaalidu u yaqaanaan deertii biyo badan deertaa biyo badan waxaa la sheegaa muddo ku aadan 1962 inay geeska africa iyo soomaaliya ku dhufatay waxa weeye dhibaatada ka dhalatayna ay khasaaro badan ay geeska ka geysatay gaar ahaan soomaaliya dhibaatooyinka deegaanadii mataqaana ku waxyeeloobay oo aadka looga dareen waxaa ka mid ahaa jubada shabeellada hoose oo 7 degmo ka kooban 7 degmo 3 ka mida oo webiga jiinkiisa maraan uu webigu maro markii ku dhufatay elnino ay ku dhufatay 3 degmee jiinka webiga kulaala waxaa khasaaro fatahaad baa webigu ku soo rogay oo dad badan baa halkaa ku waxyeeloobay hanti badan baa lagu waayey dhibaato weyn ay u gaarsiiyey waxaa kaloo ka mid ah jubbada hoose sidaas si la mida iyadana waxa weeye dadka deegaankaa joogay maadaama iyaduna webiga jubbo uu maro fatahaad weyn ayuu u geystay dadka deegaankaasi waxaa ka mid ah deegaanada khatarta galay degmada liyaa afmadu iyo qoqaani oo dadkii joogay ay u qaxeen ay ka tallaabeen xuduudka soomaaliya ee kenya kadib markii ay mataqaanaa xaaladda ka dhacaysa meesha oodkiisa waaye deegaano fara badan oo soomaalidu degtay ayaa ka mid ah deegaanadii si aadka looga degmada aan hadda maanta joogno ka hadlaynaa ka mid ahayd degmada ayl 1962 dhacdadan elnino waxa weye way saameysay sidaas laartiga waxa weye taariikhda soomaalida waxaa loo dirsaa oo loo bartaa in wixii shalay kugu dhacaan ays maanta kugu dhaceen oo aad ka gaashaamatida iskugu soo noqon dadka waxaan leenahay waxa weye khayr wax kuma yeelashadutooda hayba soomaalidu ku mahmaada waxaan uga digeynaa forecastinka la sameeyey climate scientificsyaal baa sameeyey dad khubro ku xeel dheer cilmiga mataqaanaa saadaasha hawada isbedelka cimilada ma dhayalsan karno waa cilmi iyo aqoon ay leeyihiin bay u sheegaysa cilmi qeybkana waxba kama ogaa laakiin wixii ilaahay baray wax ka garanayaa sidaa darteed waxaa hadda la saadaasha la sheegay sanadakan 95% hubantigeedu waa la hubaaba sida la leeyahay waxa weeye waa u badan tahay inay dhacdo haddii ay dhacdo marka inagu waxaan koob ka nahay dadka sida gaarka u saameynso dadka deegaanada
ayn iyo hareereeda ku nool waxaan uga digaynaa inay degaan meelaha waxa weeye waa ku soo celinayaa meelaha togogga ah, biyuhu meelaha isugu yimaadaanin, waxa weeye dooxooyinka meelahaasoo dhan inay isaga guuraan oo dhulka taaga iyo buuraha ay ka ag dhawaadaan, maadaama biyahan la sheegayo in ay sarakaca ay samayn karaan ilaa 2 mitir uu gaarsiisan yahay, khatar weyn ayuuna u keeni karaa. Hardware sida sheeg meesha hadda shirka jaraad ku qabanayno waxa weeye meeluhu 2019 saameynta biyihii fatahadaha ay yeeleen beerihii ku burbureen, sidaas lamala waxa weeye ma doonayno mana taqaanaa mana xamili karno bulsho ahaan saameyn biyahaasi noo geysan karaan. Marka haddeer oo isa waxba dhiceen oo waxa weeye waxaan soo jeedin inaan ka gaashaabanno oo dadku feejignaadaan oo isha ku hayaan in mataqaan roobabka soo cusboonaada xaaladahooda ma dabaylo wataanin roobab mihiiganaba roobab baraf wataba xaaladahan mar allaale markii qofku uu dareemo xaalad se arki jirin oo dheeriya in mataqaanaa meesha uu ku baxsan kare ee taaga dhulka taaga ee buuraha ka ag dhawaada aan faraynaa insha allahu tacala. Haddii alla anoo ka faa'iideysanaya shirkan jaraa waxaan sidoo kale la wadaagayaa deegaanada dariirtu ka dhacday Soomaaliyeed ee gobollada Galgaduud iyo gobolka Sool oo dhowaan lagu diraray, marka roobabka noocaan oo kale ay dhacaanin hadda la saadaalinayo waxaa inta badan dhaca inta mataqaanaa water erosion oo biyihii baa waxa weeye soo saara biyaha wax badan oo dhulka hoostiisa ku jira ku duugnaa soo saara, waxayna khatar ugu jiraan deegaanada maadaama dhowaan lagu diraray in bambooyin aan weli qarxin ay deegaanadaas ku aasan yihiin iyo gumacyo rasaasay oo iyaguna sidaas lama aan weli qarxin. Marka waxaan uga digayaa iyagana inay saba feejignaadaan kana fogaadaan meelihii lagu diraray maadaama biyahan wax walba soo saari karaanin khatarna u keeni karaanin dadka naftooda maalkooda iyo hantidooda intaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa degmada Ayl waxa weeye tiimka dooda hoose Faisal Khalifa Cais iyo ku-xigeenkiisa Kilwe nagu hogaaminayaan waxaa ka go-an inaan dadka deegaankan kala tacaalaan xaaladan hadda la saadaalinayo ee khatarta leh ee El Nino ku dhufan kadho geeska iyo Soomaaliya. Marka annaga waxaa naga go-an haddii aaladmo inaan mataqaanaa goobahooda iyo deegaanada fogfog iyo meelaha khataraha u nugulaan dareemayno deegaan ka tirsanaan inaan tagno wacyigelin baahsan inaan ka sameyno dadkana uga digno mataqaana xaalada tan inay xaalo khatara tahay ishana ay ku hayaanin mar walbana ay la soo xiriiraan dowladda hoose. Dowladda hoose waxay diyaar la tahay inay qorsheynaysaa inay tiim arinta ka hortag wacyigelin fiican sameeya ay u diyaariso oo mataqaanaan dadka reer miyiga ah maadaama qaarkood aysan joogin meel anteena lahayn meel communication ka shaqeynayn meel halis tahay in la gaaro aan war badan aysan ka hayn waxa dunyadu maanta saadaalisay. Marka waxaa muhiima in meelahooda goobahooda loogu tago maadaama xaq iyo xuquuq u leeyihiin inaan u adeegno oo annagu aan mas-uuliyadooda qaadnay inaan u adeegno insha allahu tacaala. Gudaha degmada dadka ku sugan waxa leh degmada waa weeyeen tii u dambeysay hadda 2019 saameynta dhaqaale iyo burbur iyo hantiyeed nafeed ay noo geysatay waa ogeeyeen. Waxaa u baahnaa inaan maanta ka feejignaado arrintan waxaa u baahnaa inaan la dhaylsan inaan mataqaanaa la sahashan arrintan aad iyo aad in isha loogu hayo oo deegaankan degmadan Ayl Baawil gaar ahaan iyo Bedeg labadaba waxa weeye dhul ahaan meeshan ku nool waa aragtaa 4 jiha ay leenahay hal jiho ka mid a bad baan oogu fa inta kalena buuro iyo tog baa naga xiga. Meeshaan markii horeba adduunka marka laga hadlay dadka culumta dhulka isticmaalka dhulka bartay land use planning systemka waxay u qeybiyaanin isticmaalka dhulka marka laga hadlay 2 kategori oo waaweyn oo suitability iyo capability. Dhulkan in la deego oo deegaan laga dhigto ma ku habboon yahay ka doodaan mase wuu karaayo waa ka dhisi karnaa meeshaan. Meesha markii hore la deegaanaysanayay sida taariikhda ku cad nin darwiisha baa yimi oo maxaa Cabdullaxi Xasan muhiimadiisu isaga ma aha in deegaan uu mataqaana caruur iyo maxasiya uu deegsado inuu kaansade colaad iyo dirir colaadeed iyo military base buu ka dhiganayay waana ku habboonay sida saxda haddana ujeedaan waa qalcad meel walba qalcadaa ku taariikhiya yaala degmadan waa magaalo military base u diyaarsan laakiin aan u diyaarsan aniga aragtidayda. Mar kale maadaama infermatrista ahay aan deegaankan wax badan ka fahamsanahay
dhul ahaan kaybu bobaa in la deeyo waa taa deewaan degnay hadda waa camiranay in la deeyay waa way awooddi magaalada aan waa taa hadda arbayno dhisan laakiin soytubal kuma haysan ahay deega ahaan uma soconayn dhul deegaan oo dad caruur iyo maxaas iyo dad dhalinyaro iyo lakiin waayeel ay deegi karaan deegaan rasmi magaalada buurahan markii la dhaafo waxaa labada dhinacba ka xiga dhul aada u ballaaran oo fidsan oo faraada inkastoo dhulkaasi biyo la-aan yihiin meeshaana biyaha loo degay yeelkeeda waxa weeye magaalada addeer waxaan u baahannahay taxadar dheeriya inaan isha ku hayno maadaama magaalada faali ay tahay meel mataqaana saacad walba dhinacyada qalalka naga xiga ayaa roob aan daabada aan arki jiray nagu soo fatigi kara waa qarqoobi karaa kuwii togi horey u marayaydaa jira kuwii badda iyaguna waxa weeye si level badda wayfiskeeda oo hadda mataqaan arrintanba sabab u ah ilneena oo kacsan oo intii la arki jiray sarakac xoog leh uu ku iman karo maadaama la sheegayaan sentifistayaashan arrintan la xiriira baaritaanka sameeyey in cerifyada adduunka not iyo sodkaba ay dhaqaaq ay milmeen oo dhaqaaqeen arrintanna ay qeyb ka yeelan karaan isbedelka cimilada ay u tirinayaan inaan qeyb ka yahay maadaama babuleed fara badan adduunka kusoo kordhay reydkii horey u joogi jiray adduunka noolaa inka badan baa hadda ku nool waxa weeye markastoo babuleed dadku dhasho oo dadka dhasha ay bataaniin waxaa bata oo aada u bata dhibaatooyinka deegaan bi-eed ay keenaan taasaana waxay ka qaadataa in isbedelka cimiladu oo aada u sara kaco maadaama dhirtii bay jarayaan waxa weeye dhuxushii bay gubayaanin deegaamadii bay sakaynayaanin wax badan ayay mataqaan la imanaya weliba deegaanada afrikaanku dego oo badanaa shuruuc environmental rule and regulate aysan u degenayn isla yurubtii ruuxay saasi la madeeyey westernkii oo dhan iyaduna saasi climate change iyo dhibaatada deegaan mataqaana ugu cabanaya inta badanna dhinac walba marka laga fiiriyo waxay isku soo ururayaanin oo la xiriiraanin in bini aadan human effect inuu sameeyey bini aadanku inuu saameeyey binaadanku inuu mataqaana takrifalay resourcekii adduunka yaalay si khaldan uu isticmaalay taasaana keentay mataqaana isbedelka cimilada ilaa isagu wax iska bedelo mataqaana wax wax bedelaya ma jiraan ilaa bini aadanka la xakameeyo ama istraatiiji gaar oo lagu maamulay innaga marka ore waxaa looga baahan yahay inaan isha si gaara ugu hayno deegaankeena degmada ayb oo mataqaana qararka aynu kusoo hareereysan xaalad biyihii aan arki jirnay kasoo daadan jiray biyo ka badan hadda la rajeynaya inay ka yimaadaan sida la saadaaliyo marka dadka waxaan faraynaa oo u sheegaynaa wixii sahay mataqaana goodoon xagga isu socodka gaadiidka oo iman kara oo ogtihiin dekeda boosaaso magaalada ku xiran tahay looga keena badeecada dhulkaasi haddii gaariwa oo la mari waayo uu go-o waxaa macquula in maciishadu kororto isbedel xawli uu ku yimaada dhaqaalihii laga bixinayay raashinka cuntada daruuriga quuto daruuriga marka ganacsatada iyaga waxaan leeyahay ganacsatada waxaan faraya in ay magaalada inta mataqaana hore u keeni jiraan laba jibaaraan oo ay keenaan mataqaana in ku filan intii ay hore u keeni jiraan inka badan ay keenaanin ay arrintaas mataqaana usii tabaabushaystaan saacad walba roobakan curan karaa fatahaadaha keeni kara laleeyahay fatahaadu keenaya marka inaan u toog hayno oo magaalada mataqaanaa waxay u baahantahay banaanka ugu baahantahay la keeno oo mataqaanaa lagu qaaliyeen hadhow aysan qaali ku noqon wixii roobabka inta badan sida la og yahay fatahaaduhu markay dhacaan iyo daadadka waxaa ka dhasha cuduro ay kow ka yihiin shoonbiyoodka daacuunka waxaasoo dhan ay ka dhashaanin baa iyadana waxaa loo baahaya inaanu ka taxadarno oo isha ku hayno goobaha caafimaadka iyo tiimamka caafimaadka iyagana waxa weeye ay isha arrintaa kula socdaanin oo wax weyn ay ka qabtaan insha allahu tacaala haddii ay dhacdo ilaahay se waxaan ka rajeynaynaa inuu noo sahlo oo mataqaanaa roob khayr leh madar khayr ilaahayna siiyo aan waxna yeelin saadaashaas scientificska sheegaan waa runa waa noqon kadhaa beena way noqon kadhaa laakiin tan hadda waxay u badan tahay waxyaalaha isticmaalayaan marka la eego iyo mataqaanaa la tixgeliyo in ay wuxuun khatartaa la sheegay wuxuun ka dhici karaanin innaguna waxaa la rabaa inaan isdhiganayn inu mar walba xaaladda la socono uunan feejignaan aad iyo aad baa u salaamantihi ogeysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay frii ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo
كفائدة سفر صدان أو لعجها ودير إهركاجي دتك عجشها بريمير.